waxaway sarkaalka iyo askariga waxa xaraan ka ah in uu ka qayb galo shaqo qabiil waxa maqleynay meelahan ka maqleynay nuxu maqleynay waxa digniin iga ah ama qof kasto meeshan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo oo naga maqan hala sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qayb gelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha noqoto mamnuuc ay idinka tahay sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto dadka dhan u dhexeeya shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waayo ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno waxa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah in uu ka qayb galo shaqo qabiil in uu ka qayb galo wax la sheegayo urur in uu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso inuu ka qayb galo xaaraan ay ka tahay ama sarkaal ha ahaado ama askari aad qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan marka waxaa maqleynay meelahan kama maqleynay nuxu aa maqleynay saraakiisha iyo askarta waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda adii askari aad tahay shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto qof allaal qofkii la keeno waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug in cadowga oo aad la soo dagaalantay doolow shaqada aad ka soo bilowday inaadan dayacin mas-uuliyadda intaas waa bis wax ka lagaama rabo ammaanka sug dowladda cid allaale cidday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato marka inta aan u istaagay intaas waaye waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qayb gelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha noqoto mamnuuc ay idinka tahay sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto dadka dhan u dhexeeya markaa dadka u dhexeysa maxaa samaynaysaa waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo handaabka adiga aad mas-uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas-uuliyadda ay tahay marka waxaan leeyahay waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo oo naga maqan ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qayb gelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha noqoto mamnuuc ay idinka tahay sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto dadka dhan u dhexeeya markaa dadka u dhexeysa maxaa samaynaysaa waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo handaabka adiga aad mas-uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas-uuliyadda ay tahay marka waxaan leeyahay waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo oo naga maqan ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo